qaar ka mid a culimo diinka soomaaliyeed ee ku nool magaalada cabudwaq ayaa qabtay munaasabad ay kusoo dhaweynayaan dhalashada bisha mawliid oo ah bishii uu dhashay nabigeena maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee sida warkaan uu ku eegaya wariyaheena cabdikariin axmed bulxan sanad walba marka ay tahay 12-ka bisha mawliid waxaa la xusaa dhalashada rasuulkeenni suubanaa ee nebi moxamed nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee ardada iskuulka shire jaamac ayaa qabtay maanta munaasabad ay ku soo dhoweynayaan bilashada bisha mawliid waxaana ay ku qabteen gudaha iskuulka shire jaamac qaar ka mid a ardada dugsiga shire jaamac oo ay weheliyaan macalimiinta ayaa ka soo jeedaya munaasabaddan qasaa'ido iyo siirada looga sheekaynayay dhalashada rasuulkeenni suubanaa ee nebi moxamed nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee ilaahi subxaanahu wa tacaala aayaddan qur-aanka ah wuxuu ku cabirayaa oo noogu sheegayaa oo uu ku leeyahay isagoo la hadlayo dadka muuminiinta ah waxaad tidhaahdaa nebi moxamedow dadku ha ku farxeen muuminiinta ah ilaahay fadligiisa oo diinka ah iyo ilaahay raxmaddiisa qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu culummadu marka mufasiriinta waxay noogu fasireen raxmaddaas la leeyahay ha lagu farxo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu yahay ayaa lagu fasiray ugu dambayn maamulaha iskuulka shire jaamac khaliif cabdisamed oo soo xiray munaasabaddan ayaa uga mahad ceshay ardada soo dhoweynta ay u sameeyeen bilashada bishan mawliid iyo dhalashada rasuulkeenni moxamed nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee waxaan aad ugu salaamaya ugu hambalyeynayaa ardayda isu xilqaaday bishan mawliid dhalashadeeda oo munaasabaddu ay ka turjumayso bishan mawliid dhalashadeeda iyagoo doonaya ilaa 12-ka laga gaaro in ay saas u maamuusaan bishan waa bishuu dhashay suubanahanu allahuma sal wasalam calaa sayidina maxamed qofkii weynaya bishan oo kale waa qof weynaya rasuulkiisii maxamed ahaa rasuulkiisii maxamed ahaa qofkii weynayaana waa qof diintii nooleeyey sidaasaa ugeed ardayda shara jaamac primary school am secondary baha ahaadeen aad baan ugu salaamayaa cabdikariin axmed burxan raadiyaha iyo tv ga qaranka cabudwaq